Ramada Hotel waxa uu ka mid yahay hoteelada waaweyn ee ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee bixiya adeegyada lagu jecel yahay. Maanta ayaa lagu soo kordhiyay qayb cusub oo VIP ah oo loo yaqaan G7. Qaybtan ayaa waxa ay ka kooban tahay qayb nasiina ah, lehna cafeteria bixinaysa adeegyo dhameystiran. Waxaa lagu diyaariyay cunto heerkeedu sareeyso oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale qaybtan laga heli karaa ice cream. Munaasabad lagu daahfurayay oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay hoolka qaybtan cusub. Waxaan oo dhan waa nimcada Ilaahay ina siiyey iyo nabadgelyada aan ku helay iyo dowladnimada iyo degganaanshaha iyo sharafta. Marka hoteelka Ramada, hoteel raaxo leh oo aad ku rayso, loo riyaaqay rugta laga helo waa Ramada ragow kaalaya. Shaqaale aad u rooriyo sidaa kuugu rabaasiya raashin aad u macaan oo nafta raalli geliya rugta aad ka helayso waa hoteelka Ramada ragow kaalaya. Sida roobka iyo raxmadda daaysaa naftu u riyaaqdaa waa hoteelka Ramada ragow kaalaya. Oo Ramada xaggee ku yaal? Ramada wuxuu ku yaalaa degmada Hodan gobolka Banaadir, degmada Hodan gobolka Banaadir ka soo horjeedka wasaaradda arrimaha dibadda. Adoo daalan marka aad timaado oo sidaad u degto, diiftu waa kaa badaaya Ramada kaalayaan leeyahay. Xag deegaan iyo xag booseeshin ba aad ugu fiican. Waxaan leenahay haddii hadda lagu sii daray qayb VIP ah oo weliba dabaq aho oo layr iyo wax fiicbadanna laga heli doono, waa horumar iyo wanaag soo siyaaday. Kolley waxaan leenahay insha allahu dadka ganacsatada ah inay dalka dhisaan oo hormariyaan oo meelo xafladaha fiican lagu samaystay iyo meel isha ku roon iyo meel ikhyaartu ay ku kulanto oo lagu nasto ama xafladaha iyo aroosyada iyo farxadda lagu dhigto in la siyaadiyo oo la badiyo oo la dhiga aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa u hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Hotel Ramada qaybtiisa VIP-da lagu furayo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ramada waa hoteel weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtiina hoteelada magaalada Muqdisho runtiina waxyaalo badan buu dheer yahay hoteelada, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay xagga cibaadada iyo masaajidka iyo xagga shaqaalaha akhlaaqda, waa hoteel dhammaystiran baan dhihi karaa. Marka qaybtana VIP-da waa qayb loo baahnaa oo maaragtay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maamulaha guud ee hoteelka Ramada oo ka hadlayay gabagabadii munaasabadda ayaa ka hadlay adeegyada ay bixinayso qaybtan cusub, isaga oo gacmo furan ku soo dhaweeyay macaamiishooda. Aage waxaan rabaa inaan serviceka aan ka sheekeeyo iyo sababta aan u sameynay halkan uu nagu kaliftay. Marka awalan hoteelku muddu shaqaynayay, waxaan maleynayaa sanadka 8-aad bay Ramada shaqaynaysaa. Marka waxaa nagu batay oo cabashadii dadka qaarkiis baa nagu badatay oo ah dhalinyarada iyo haweenka meel uguma idinaan tala gelin. Raggii uunbaad halkan dhigateen, gabdhuhu markay albaabka ka soo galaan 100 nin baa halkaa fadhiya. Meel ay soo maraan male gabdhaha way xishoonayaan. Cabashada iyo dhalinyarada oo iyaguna ku darsamay waxay noqotay marka inaanu dib isugu laabanno, aanu halkan aasaasno, special ahaan aanu ugu talagalo dhalinyarada iyo ragga sidayda aanu cuslaani kor soo fuuli kara iyo gabdhaha inay halkan badanaaba iyagu yimaadaan iyo wixii kaloo soo raaca. Marka sababta aanu halkan u sameynay waa midda iyo in hoteeladu marka waddanka laba arrimood baa waddanka muraayadu ah, dekedda iyo airborka iyo hoteelada waay. Markaad airborka Muqdisho timaado, hadduu qurux badan yahay waddanku waa qurux badan yahay, hoteelku hadduu qurux badan yahayna waddanku waa qurux badan yahay. Marka waxaan oran karaa dadka hoteelada sameynaya waxay ka mid yihiin farshaxanka waddanka ayay qayb ka qaataan. Quruxda ha noqoto, soo dhaweynta ha noqoto, dhismaha ha noqoto, waxa weeye hoteeladu waa waddanka barkiis, waa quruxda ama laga faani karo ama ninkii yimaadaaba uu warbixin ka bixin karo markuu ka noqdo waddankaas hoteeladiisa jiifkiisa. Marka taasna anagoo daba soconna waxaanu ugu talagalay meel oo baana raama ah oo dadku ku nasan karo
oo hoos dadku waa isu dhow dhow yihiin laakiin halkan ay yare ku kala gaban karaan midaasna waanu ugu talagalay waxa jira marka albaab dambe waanu ugu talagalay oo dadku soo galaayo halka markay dumar ka soo galaan dib bay ku tahay laakiin dhinacaan naga dambeeya albaab oo family door aan ku qoriba jira oo family-ga isla socda iyo habla yaryar oo xishoonaya ay ka soo galaan hoteelka ramada ayaa bixiya adeegyo kala duwan oo heerkoodu sareeyo iyadoona laga helayo hoolal waaweyn oo lagu talagalay in lagu qabto shirarka iyo xafladaha. Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.